maareeyaha degida magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka waa dowlad goboleedka Jubbaland oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa faahfaahin ka bixiyay habsami u socodka shaqooyinka ka socda degida magaalada Kismaayo oo kol hore uu sheegay inay ku xanimnaayeen haraadiga maraakiib ku burburtay waagii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxaana dhinaca kale maareeyaha uu sheegay in doomihii ka shaqayn jireen halkaasi ay gebi ahaanba istaageen, hase yeeshee maraakiib kale oo waaweyn ay ka howlgasho, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay dowlad goboleedkaasi. Ganacsiga magaalada xilligii shabaabkii ka hor wixii imaan jiray waxay ahayd doomo, haddana doomihii qadka kooma ka shaqeeyaan waxaa imaada maraakiib. Maraakiibtaada timaadana waa maraakiib waaweyn, qayb containers way yimaadaan, waxay yimaadaan qaybta kale oo xamuulka oo baalkiga la dhaho. Ganacsiguna waa la garan karaa hadda in heerka uu marayo xilligaas. Markaas dadku population ku nool ay hadda dad waxa ku nool waa farq aad u weyn oo dhexeeya. Marka waagii hore waxaa la qiyaasi karaa inay magaalada ku nooleed oo 12,000 ama 20,000, haddana waxaa laga yaabaa inay ku nooshaa ilaa 600,000. caalamka meel walba horta uu wax ka jiro, horta waa la keenaa badeecada. Shanta qaaradood inta adduunka dhan way ka timaadaan. Maraakiibta containerkan noo keena meel walba ka yimaada, wax masaafa iyo wax dhiba hadda ay ku qabaan ma jiraan. Laakiin waagii hore ha intuusan containerka jirin, doomaha iyo waxaas markay shaqayn jireen, laakiin hadda wax dhiba ay ku qabaan maaha. Hadda uun dhibka hadda jiro oo hoos u dhac dhaqaale keenay waxaa lala qabaa caalamka. Sida waxaa waaye 2019, 2020, 2021 cudurka corona wuxuu keenay socodkii oo xirmay, dhaqaalihii hoos u dhacay. Taasun waa laga caban karaa, laakiin wax kale oo garan karna maaha. Horta maraakiibtaasi waxay ahaayeen maraakiib ciidan oo xilligii kacaankii meesha ku degay oo burburkii, kadibna markaan u diyaar garoonay inaan deeq-bixiyaashii naga caawiyaan, waxaa naga caawisay dowladda Talyaaniga, lacagtiina waa WFP bay soo marisay. Hadda meeshii uu nooga jiray waa laga saaray. Cumar Guxur, Baahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.